munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda la yidhaahdo international somali award oo markaasi loogu talagalay in sanadkiiba mar lagu abaalmarino dadka ama shakhsiyaadka loo arko amaba hay-adaha loo arka inay wax u qabteen bulshada ayaa waxay ka dhacday magaalada london shakhsiyaadkii markaasi iyo hadihii markaasi sanadka ku guddoonsiiyey abaalmarinada ee la ogaaday inay wax u qabteen bulshada ayaa waxaa ka mid ah hay-adda hormuud telecom iyo sidoo kale ajakis oo ah nin aad iyo aad u wanaagsan dhanka madadaalada balse aan ku horeyno shirkadda hormuud markii la guddoonsiiyey abaalmarintaasi ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay madaxa shirkadaasi oo ku sugnaa xarunta markaasi abaalmarinta lagu guddoonsiinaya waxaana hadalladiisii ka mid ahaa haddii aan hay hormuud telecom soomaaliya waxaan joognaa magaalada london annagoo maanta aan caawa ka qayb qaadanayna munaasabadan international somali award oo ay soo qabanqaabiyeen ururka a t m hormuud telecom sanadkan waa macnaha sponsorka ugu weyn munaasabada tan annagoo markasta dhiirigelino taageernana wax kasta oo wanaagga iyo horumarka dalka soomaaliyeed waxaan mar labaad u mahad celinaynaa dadkii suurtageliyay barnaamijkan quruxda badan in laysoogu yimaado kadib tiimka aysan la-aantood qabsoomi lahayn haddii aan la heli lahayn sponsorka weyn ee hormuud ee ugu horeyso waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar walbana sidaad u taagantihi inaad dhiirigelisaan ummadda soomaaliyeed garab istaagtaan hormuud waxaan leeyahay mar labaad sacabka isku saara iyagana waa mahadsan yihiin waxaana la guddoonsiiyey abaalmarinta gaar ah taasoo oo ah mataqaana aqoonsi ama noo garta shirkada lagu abaalmariyey howlaha wanaagsan oo ay kuwa dalka soomaaliya haddii ahaan lahayd shaqa abuurka dhaqaalo kibcinta isla markaasna ay u abuurtay furad fara badan dadka soomaaliyeed saf korana ay ugu jirto markii ay noqoto in la kaalmeeyo ama la caawiyo dadka soomaaliyeed guud ahaantiisa waa middii aan ka hadlaynay ahayd dhiirigelinta ama in qofka special award la siiyo oo la yidhahdo waa maasanta waxaad bulshada u hayso abaalmarintanna waxaa qaadan doonaa hormuud telecom waxaana dhiibi doonaa wasiir ka tirsan wasaaradda difaaca dalkan ingiriiska I'm delighted this evening to present this special award to Hormuud Telecom waxaan u mahad celinaa ururkii soo qabanqaabiyey munaasabaddan quruxda badan a t m ee lagu abaalmariyo dadkii waxtarka u lahaay dalkeenna iyo dadkeenna soomaaliyeed aad iyo aad aan uga faraxsanahay in sanadkan ka soo qayb galno aynana guddoonsiiyaan abaalmarintan aadka u qurux badan dhammaan madaxda iyo shaqaalaha shirkadda hormuud ayay guushan u soo hoyatay iyo shacabka soomaaliyeed dhanka kalena isla munaasabaddaasi lagu abaalmarinayay dadkii markaasi loo aqoonsaday inay sanadkan loo aqoonsaday inay wax u qabteen bulshada ayaa waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo cabdi muriidi dheere oo loo yaqaano ajakis oo isagoo dhanka madadaalada ina aada ugu wanaagsan isagoo ku sugan magaalada muqdisho ayaana abaalmarintaasi la guddoonsiiyey haddaba sidii u dhacday abaalmarintaasi isagoo ka maqan ayaa waxay ku dhacday sida tan Ajakis is a popular comedian who is famous for his witty, effortless jokes. He is not like any other comedians. He has a presence both online and offline, which leaves his audience wanting more. From a young age, Ajakis would enjoy watching Somali comedians. However, he never thought he would become one. He first discovered his skills when he was in school, and all the kids would gather to hear his jokes. Now, he entertains Somalis worldwide. Hey. Yep. So, the winner for Best Entertainment of the Year is Ajax. Or Ajakis. but he's actually not here right now, so I mean, he doesn't know who I am, but I'll accept it for him. So, well done, geez. Congrats. wasalaamtiin dhammaan soomaaliweyn mar walba aad joogtiin waxaan halkaan hambaday ku jiraa intii ii cobeysay tartankii aan la galay gabdhihii walaalay ahaa ee international somali awardis maadaama aan nasay qofkii ku guulaystay maasha allah gabdhahaas walaalahaygana macnaha haddii aan ka guulaystay ma aha
salaama dhagaxdi isku dhawo had dhagax leh jawaab taas macnaheedana ma aha insha allahu tacaala waxaan ku rajaynaa ilaa sanadka dambe inay guulaystaan sanadkan anagu ilaahay weydiisa inaan guulaysto dhammaan intii ii codaysay walaalahayga asxaabtayda fraydiskayga taageerayaalkayga maasha allah codintiina ma lagu fasaarin anaa guulaystay insha allahu tacaala soomaaliweyn